wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in xanuunka COVID-19 uu ku sii fidaya qayb ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle sida warkan oo inoogu soo diray wariyaha inoogu soo warrama magaalada Jowhar Liban Lucky wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Macalin Maxamed ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana kaga warbixiyay xaaladda dad uu soo ritay cudurka safmarka COVID-19 kuwaas oo badi ku nool deegaanka Far Libaax ee gobolka Hiiraan oo qaarkood loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si looga dabiibo cudurka safmarka ee COVID-19. Waxaana ugu baaqay in wasiirka dadka ku nool Hirshabeelle inay ka foojignaadaan halista wejiga saddexaad ee halista badan ee COVID-19 waxa uu sheegay in deegaanka loo diray dhaqaatiir lana gaarsiiyay daaweyn kaalmaati u ah oo wax loogu qabanayo dadka deegaankaasi ku nool. Si xawla ugu socda state-ka Hirshabeelle wajigiisa ama hirkiisa saddexaad ayaa si xoog loo socda dhammaanba wuxuu ka socdaa waddanka dhan buu ka socdaa ama caalamka, laakiin haddii aan maanta aan warbixin idinka siiyo Hirshabeelle aad iyo aad buu ugu faafahayaa. Waxaa ugu daran oo maanta muhiimaddeennu ay tahay degmada Far Libaax oo sida aad maqasheen uu ku faafay cudurka uu ku faafay dad badanna ay u dhinteen dartiisa, dad badanna ay la xanuunsan yihiin ayaa macnaha aan rabnaa maanta inaan warbixinteeda aan dadweynaha aan siino si looga taxadiro. Waxaa jirta degmadaas Far Libaax in ay ku taalo xuduudka oo laga soo galo gobolka Hiiraan, marka waxaan u malaynaynaa inuu cudurkan uga soo faafay dhanka xuduudka oo deegaanka Soomaalida inuu ka soo faafay Itoobiya ayaan u malaynaynaa. Sidaas oo kale keligeed ma aha, laakiin meelaha laga soo galo dhan oo xuduudkaas aad iyo aad baa looga sheegan hayaa xanuunkaas inuu fara ba'an ku hayo. Xanuunkan markii uu imaaday oo Far Libaax ay ka soo yeertay, qayladhaantu ay ka soo yeertay iyo xanuunka, lana arkay dad 11 qof ah oo calaamadihii ay ka muuqdaan oo u dhintay iyo dad badan oo la xanuunsan markii la arkay, ayaa waxay wasaaradda iyo maamulkuba waxay fidiyeen gurmad loo aadahaya halkaas. Waxaan qabanqaabinay dhaqaatiir ka kooban kuwa testiga sameeya iyo kuwa talaalka iyo dhaqaatiirta cudurrada guud ayaan xaggaa u dirnay, oo laba tiim ah ayaan u dirnay. Hawshaas gurmadkeeda wasaaradda waxaa kala qayb qaatay dad matalaad ku leh deegaanka Baladweyne iyo Far Libaaxba. Waxaa marka la soo helay oo test laga qaaday 14 qof ayaa laga qaaday. 14-kaas qof saddex ayaa positive noqotay oo mid loo gudbiyey Muqdisho loo gudbiyey si loo helo. Waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay in la iska kaashado dadka ganacsatada ah, dadka siyaasiyiinta ah oo ku matala Hirshabeelle hadday federaal tahay iyo hadday state tahayba, iyo jaaliyadaha gudaha iyo dibaddaba in la iskaashado. Maanta waxay u baahan tahay, maadaama loo baahan yahay in la iskaashado loo baahan yahay, waxaan aad iyo aad ugu sii adkaynayaa hay-adaha deeq-bixiyaasha in ay ku dadaalaan ka hortaga qayb inay ka qaataan. Horeyna way uga qaateen, haddana way ka qaadan hayaan. Waa ugu mahadnaqaynaa ayaga laftooda haddii Alla idmo. Liban Cabdulle Maxamed, Liban Lucky, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.